guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka <muchas> puntland ayaa waxau maanta oo taariikhdu tahay soddon iyo kowda julaay laba kun iyo labaatan iyo saddexda si aqlabiyad leh u ansixiyey sideed xisbi oo kamid ah sagaalkii xisbi ee sagaalkii urur siyaasadeed ee dhowaan doorashooyinka puntland ka qeyb galay waxaana uu sheegay in guddigu ay sidaasi ugu gudbeen sideed xisbi oo kamid a sagaalkaasi xisbi qoraal uu soo saaray guddiga doorashooyinka <muchas> kumeelgaarka ee dowladda puntland ee tiibek ayaa lagu sheegay in sideed xisbi oo ka mid a urura siyaasadeedyadii puntland tartanka ku galay ay u gudbeen qoraalkaasi ayaa waxa u qornaa sida tan guddiga doorashada ayaa markuu arkay dastuurka puntland qodobkiisa boqoiyo afariyo tobanaad firqadiisa saddexaad guddiga ayaa markiuu ar arkay xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lambarkiisu yahay l r tr ab kun yo sade tobanqodobkiisa labyo tobnaad iyo firqadiisa todobaad guddiga ayaa markuu arkay xeerka ururada iyo xisbiyada ee lambarkiisu yahay l r t ab kunyo todb toban qodobkiisa sideedaad firqadiisa labaad markuu arkay natiijada doorashada hordhaca ahayd ee labaatan iyo shantii bishii tobnaad laba kun iyo labaataniyo kowda iyo natiijada doorashada laalabaatan iyo shanta bisha shanaad labakun labaatan iyo sadexda iyo qaraarka ayidaada ee natiijada ee maxkamada sare ee numberkiiisu yahay soddon iyo kow s m s d p l laba kun labaatan iyo saddex guddigu markuu arkay wax kabeddelka dastuurka puntland qodobkiisa afartan iyo lixaad firqadiisa saddexaad guddigu waxa uu maanta si aqlabiyada u ansixiyey sagaalkan xisbi xisbiyadan ayaa waxay kala hayeen sida tan xisbiga ka xisbiga mideeye xisbiga sincad xisbiga efiye xisbiga mustaqbal xisbiga shaqaalaha xisbiga runcad iyo xisbiga horseed waxaana sidaasi meeshaasi ka muuqata in hal urur siyaasadeed ay xisbigu sidaasi ugu gudbi waayey oo sideedaasi xisbi ay haatan wixii laga bilaabo ay yihiin ururada siyaasada puntland waxaana la sheegay qoraalkani waxaana qoraalkani lagu sheegay in si rasmi ah ee guddiga doorashada ee tibek ay dhowaan siin doonaan shahaadada xisbinimo ee sideedaasi urur maxamed siciid yuusuf sa tv magaalada garawela jaanqaad shirkada telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibr optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji wa ishabi انتو سو قد لين ايو هذا البرقم اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها ايو اونلين جيميزكا هاد دبا محمل سو قشو قرقاكا حفيزكاكا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121